guddida xaafadda ibraahim koodbuur iyo qaar ka tirsan dadka xaafaddaasi ku nool ayaa si adag uga hadlay sariibadda kalsaale ee xaafadda jigjigayar, dadkaasi oo ku eedeeyey inay iibinayso dowladda hoose ee magaalada hargeysa. Marina waxay u direen madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan axmed maxamed maxamuud siraayo. Dadkaasi oo ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: halkan goobtan aanu taagannahay waxa weeyaan sariibaddii degmada ibraahim koodbuur ku taallay qaybta la yidhaahdo kalshaale, goobtaasoo ahayd goob dowladii hore ay bixiyeen oo dan guud ahayd oo 10 bolood ahayd. 10 bolood 6 bolood dowladii hore ayaa hore u cunay, waxaa aakhirkii soo hadhay 2 bolood oo qaybta imika dhisani ay ka taagan tahay. Dadkii danyarta ahaa ee u baahnaana aan weli hadda cid u qaybisay jirin, taa awgeed oo maanta dowladdii hoose hunguraysay in yar oo ka bannaaneed arkaysaan oo dhagaxu yaallo iyo ciidan ay soo dhigteen si ay intanna u iibiyeen, waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe iyo dowladda hooseba in ummaddan xaqeeda loo nabadgeliyo oo intii ka badnaydba waa la cunay oo waxba kama yaallaan. Xaafadda dhana intaa leegi ma laha goob MCH, ma laha sariibado, waxallaalo wax dan guudoy leedahay ma jirto, goobo garoomeed ma laha. Hal saldhig bay leedahay, halkaas saldhig haddii ku labaad la helo meel laga dhiso lama helayo. Haddii maanta MCH la yidhaahdo ha loo dhiso magaalada meel laga dhiso lama helayo. Waxaa iminka hadda may maraysaa iskabada yacnii sariibada ama dhula ina waddooyinka la iibiyo maraysaa. Waad aragtay waddadii 150 marka ay laamida ku dhacday saa u dhaaftay in la gooyey oo waddadii kali ahayd magaaladu rajaynaysay inay isku xidhaan ama ay ku soo wareegto. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa mas-uuliyadda aday ku saaran tahay dalkan inay yaroo maayiro dalkan ma saaran mas-uuliyaddiisu. Waxa weeyaan xil baa loo dhiibto loo igmaday xil, hadduu ka soo bixi waayo ciddii qabsan lahayd waa adiga. Haddii ma garanaysaa maanta wax weeye ciddi qabsan lahayd waa adiga. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, corruption laguguma aqoon, waanad nabcayd laakiin agtaaday ka dhacaysa, haddana dhagowma lihid. waxaanu kaa codsanaynaa inaad soo farageliso arrimaha xaasaasiga si degdega aad u soo farageliso. Degmadaas oo dhan ibraahim koodbuur waa degmada ugu faraha, ugu dheer, ugu dhul ballaaran, ugu dhaqaalaha badan. waxaan nasiib darro ah, wax alla wax tootaliba ay leedahay oo dan guudoo ay leedahay oo markaa danta guud ma jirto. intaa yaree magaartay jiciir ka tegey oo maanta MCH baa magaalada ma laha xaafaddaa dhani. waxa weeyaan tiibaa iminka la iibsaday oo dee rag laga iibiyey. waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda madaxweynuhu ugu sarreeyo wasiirka arrimaha gudaha bara saaxabka gobolka oo maanta isagu weliba cusub, waxaanu ka codsanaynaa inuu si degdega u soo farageliyo. waxaan solteeka u sheegayaa waa inuu iskaranaynaa dadkii aad laamayda ka soo rartay ee sariimada Cali Maaweel soo gelisay ayaanu nahay. dumarkii kula shaqaynayaan ho waad garanaysaa. waxa weeyaan agoomihiad halkaa dayaca ka soo rartee sariimada kirada a gelisay ayaanu nahay. waxaad nagu tiri maalintii tan waad ku dangaadhaysaan, tiinana waan idiin dhisayaa, tii aad noo dhisaysana taa aad qaadatay noqoto. annagu haddaanu nahay reer ibraahim koodbuur oo naan meel dumarku noogu dhalaan lahayn oy gabadheeda halkaa laga qaadaa ku sii xabiruurisa dhexda inta dhakhtarka lagu sii wado meelihin meela la noogu dhiso. waxaanu ku leenahay naga noqo, naga noqo, ha noogu iman intaay. dhinaca kale, cabashadani dadweynaha ka soo yeedhaysa ayaa telefishinka Star isku dayay inuu wax ka weydiiyo maayirka caasimadda Hargeysa balse noomay suurtagelin. xamse jaamac xuseen, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.